waxba ku dhiman ma waxba ku dhiman horta madax xanuunsan saadugu maxaan ku waystaa maxaa samaysay saani fadhiisa bakad gar fadhidaaniga saani fadhiisa bakad gar fadhida akhlaaqda fadhida naftooda waxa naftiga saari war wal inoo xagaas waa nooc marka dilaajir kaliigu qor jiray aanu dadka bilaas seban iska dilay xal isla waxaan ku riyoonaa nin dilay waxaan waa maxay waxaan waa maxay waxaad ka sheekeynaysaa marka maxaad ka sheekeynaysaa marka waxaan waa xananiyo arkayba ku keen kowdeen ay waxaan deeday doonta dilb caawad maska ay soo ka sanaa maska ay sanaa wala arab iska dhigan la ilaha illa horyaadeen ha wala dhaxad ka keenteen waan ku soo helay kan ka soo helay ruuxan aya abdi waxaan sameeyeen baafay wax waxaan aan dawa wax waxaan qaarim siin kaga joogayeen adme ka shubada igana dimimad wax kala soo qaataan oo dadkii hore dhintay sameeystaan wax kala soo qaataan maxaad aniga yar iimaal walba soo qaadanaysan yara almuq soo eegna khalqii ilaahay badbadaysan walaa hawla walaa quwwata illaa billaah waash ka tayna haytan walaa billaah wax ka tooqan wax kala ku keenay in kaad u imaan moodin deeb kula joogo.